matai tau deal alkan na kusotan abis kita lepas ka karang kusot malit Wahai tahu dia, alkan negeri serta mabit ke televisi katakan kasar malik, antara sekali, kini menjadi skor pusingan terakhir, atau kusah mudah lulus berjaya dah ada di dalam ke Desember Malaysia kal shab fikir istilah kontrol aku ye, alkan mat asal usul bahaya, syarat kuno asmat maksud, aku kali ini tuhui tahu sebelum mereka berkebanatir, sejak tahu nisan. داو در دفتر حیات دامبر اکوپری هن ماشینی تجربه نجیب طیب آرتوکان یه بار کل اکوپری هن آلکوتیگیو اکو موجی نیان ترین سادو جدان بار کام اکوپران Negar kami kali malam. Alkan menyesalkan abis kita sekarang ke Somalia, bahan pasukan Mahai, jadi belajar lagi yang betul Rusia. Thank you.
كاسو على اسكاشتوين كبجاج كمان كبرادي وحنا نلقى من بيتنا كتعسينا دباتي كلها على اكس كنترول وحنا لنا هي بكاس بعيد هذا بنا نروح لنا هي الهي وما انا ما عرفت ارن كاس قدري اي واحد بدي لك قلت انا بيجي لك كاس ما بيجي لك وحنا لنا هو بري انت دباتي انت لا يقول حريش ولا يقول يقول انا كوسيو كتاب دولة انت كنا وعدتنا الهي بوسيو وحنا ما ترى هل كان امي بروبي بس كان ارن كاس ما رتك غير هذا sidoo kale dhigi ma maantay annaga ma shaqayna kale waxa way magaalada dhibaato kasta oo ka dhacay qarax kasta oo ka dhacay bajaajilu wuxuu ka yahay lambarka koowaad oo ku dhinta hadduu ugu horeeyo qaraxba oo dhaca ama laba bajaaj ama saddex waa tan ugu hadii kale waa ka badan yihiin dibka labaad oo nasiin saa wuxuu yahay waxa uu noqdo kala xaraamba intiyeeni oo bajaajkeedu ku gubata iyo nafti qofka oo meesha lagu waayo marka dhibka ugu badan wuxuu ku dhacaa waa anaga waxaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa magdhow inay dowladdu si qaasa in gaar ugu fiiriso waxaan ognahay inay meelaha markay tagaan bulbulka ka dhaca dhibaatada ka dhaca dadka laguna koobo loo sameeyo dibiyo qaarkood loo sameeyo waxduuxinay magdhow loo sameeyo garab qabasho loo sameeyo annaga bajaajilay haddaana cid wax naweydiisa ma laha cid wax noo qabata ma hayno cida maxaa khasaaray inay geeri ma hayno meydkeenna meesha ku dhaca lama waayo xataa iyadoo dhibaati jirin haddii aan dhimanno cid iskaga weydiisa male waxaan codsanaynaa dowladdu ha ogaato anagu waxaan ahay dadka membershipka ka ah iskaashatooyinka gobolka banaadir haddaba dhallinyaradu waddanka ah dhaqaalaha ugu badan waxaa soo saara dowladda waa lambarka kuwaad lambarka labaad waa iskaashatada bajaajka bajaajleydu waa dadka ugu badan ee dhaqaalaha soo saara oo canshuuraha laga qaato haddana waxaad moodaa dowladdu inaysan naga warqabto waxaan codsanaynaa inay dowladdu aad nooga warqabto arrinkaasna wax ka qabato يا الله بس أبانا بسم الله الرحمن الرحيم سويا سويا بسم الله الرحمن الرحيم من عز علينا علم الكرام جلاد وحنا سويا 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 ما رأيك على علم الكرام جلاد وحنا بدون بحرين بس كاتب الرسول بدون الكرام وحنا من ما شاءنا كتع سليم بلاطين كتع بس كاتب إن الله إنا لله وإنا إليه راجعون يسيدي ما شاء الله وحرسه انت الاول على الهي هو قبريو وحانتا سكرنا وحوالي دواتنا صوالي ويسونا مقطي الهي وحانتا رجينينا فرد كيف نظرين الهي نوفره متى كلا روحه ويدك الناس كيف اما هو امه غينا اما هو امه بلنا فرد ان شاء الله والدين تصوماليات يويوي في عطياشا ودي ويلل يقل دوبة التباشا وهو تحسينينا وحانا لنا مر لوالي مرسل حقنا لله وإنا إليه ناكبون الله ومحرسنا in dibka dhayanaha ku dhaca aanan wax laga soo qaado dowladda waxaan qabsanaynaa waxaana hay-adda islaashitada xafiiskooda ee gobolka gaanta ku furan yahay in wixii dhibaataha oo dhayanaad ku saabsan dadku u doodayaan ay u hadlayo waxaan xusaynaa inay nala soo xiriiraan wixii dhibaataha ay aqabada jirtana aan kale aan kala qaar qaadanno nala jargareeyaan ka xusayna saas daraadeedna in wixii xafiiskeena iskaashitada banaadir ah iskaashito I'm not going to do that.
اسكول بوليسيه واخش على الاتحاد وين سال جيت انا كبار اس كربلاء يوتان ابو قرين بدوي ابو سوريان Thank you.
Yeah.
Thank you.
kaahiye oo ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeeda dhacdada yuusuf bilaa ciidamada banbeeda booliiska soomaaliyeed ayaa qaraha heesiyey wadaniinta waxaana ku sugnaa akademiyada jaraadkay ama iskoolka polisiya oo ay maanta isugu soo baxeen shacabka ku nool caasimada muqdisho ku kala yimid degmooyinka 17 degmee gobolka banaadir dadka ayaa waxay wataan boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan kooxdana mujiidka al-shabaab dhacdada ka dhacay 28-kii diseembar sanadkan 2019 halkaan soo gaari doono madaxa gobolka duumaha gobolka banaadir bashiiro oo ka qaybgalay ama shacabka soomaaliyeed dareenkooda
شعب كانوا واحد لقيتها بقى سدح دويه
Thank you.